ده غور غابن هذا الكيدونا غابن وامرك كواد زينب أنا أقول مقرنين لكن علماء ذيني أصحابتي ني صاحب ذي شيخ مصطفى حاجي يو دكتور علي يو محمد دعالة ما المها نردن تشكيل انتي ونقوه ذي وليبا قارهان شيخ محمد دعالة انتي كشيغين ذي واد مغليسين وأحقف بنا آدنا وشراء لقوة علاده مساجد بيكب اللوضي مسجد التوفيق iye inay dhaxda u xiratay inay dhisto deemihi lagu lahaa wax ka bixiso dahabkii dahabkeedii ki hableheedaba ay miiska soo saarto kadibna mashruucano aanan ka yareen masajid oo dhisma aqliya oo dhisma bina aadana dadku waa laba weeye kuwa dhimirkooda qaba iyo kuwa dhimirku la dhimirka wax ka qaba waxad dhimirka qaba oo fiyow dadka u shaqeeya waa tir badan yihiin laakiin waxa yar dadka waalan oo maskaxda la dadka isu taaga waa yar yihiin misana Zainab waxay oga sii duwan tahay waa qof dumar oo hawsha u dhaqaaqay xaqiiqatan waxay u baahan tahay in garab loo noqdo waxa ku xambaareyna waan garan karaayo waa hooyo weey ciday ku waalatay ba garanaysa abuhu laba cashu meelaha isii soo taagaya laakiin waxa ku baabaaya oo ku rafaadaya oo waqtiga oo dhan siinaya waa hooyo weey marka waxa daafica ku xambaaraya waa hooyanimada Zainab Allah barakeeyo qodobka labaad oo aan is iri wax ka dhe Soomaalidu waa iska dad reer baadiya asalkoodu meela aanan habooneyn bay wax ka eegan haddii Zainabi isbitaal dhimirka dadka dhimirka wax ka qaba wax lagu tarayo ay furto waxay tahay ama waxa ka hesho ama yeyin ka helinay in la taageero anigu Kenyan ka imiyo isbitaalo kuwaas oo kale oo dadka laga yaabo inay macaash ku haystaan baa hay'adaha dhan ay taageeraan oo tijaartu taageertaa oo cid walba ay taageertaa waana saqafada dadka aanu la noolahay laakiin Soomaali ahaan wadaadadii igu horeeyay waxay yiraahdeen waa qof lagu aamini karo dhe qof lagu aamini karo waa dhaafsan tahay hawshan waa mashruuc loo baahan yahay weeye marka saqiir iyo kabiir ha loo istaago gabadha walaasheena Zainab garab ha loo noqdo dee culimadii ay la nooleedna markhaati bay u noqdeen wabillahi tawfiiq.